بسم الله الرحمن الرحيم شركة جرايد ما أنت عقب تدوشي ده وشركة جرايد لا تضبط لها أما مال لها أما صدح الشغلها واحد بدل سيدوي ما ده ما أنت شركة جرايد وحالتك دقة والدنيا كوسو كورلي كهذا الكيده iyo ka muslimin ahaan inaga waxay nagala gudboon aragtidayda waxaan ka qabo haddii ay dunida ilaahay caradiisu soo degto dee waxa weeye waxa lagaga eerto horta ilaahay uun baa cabsidiisu baa lagaga eertaa cid wax iska difaaci kartaa cid wax iska joojin kartaa toona ma jirto marka sidaa la yeelo dunidu maanta waxay u qaybsan tahay waa gaalo iyo islaam gaalo waxay ka gaalowday ilaahay abuurtay bay ka gaalowday iyadu markaa waxbay dee dhaqan gaar ah bay isticmaalaysaa waana waxyaabaha keenay bacalada ilaahay inay soo degto maxaa hadaba kala gudboon iyagu waa kuwa geeri ma ogola iyagu dhimasho ma ogola inagu se dad islaam baynu nahay dad dalalka islaamka ahi in dhimasho jirto waayo magaaladooyinkeena maalin walba waxa laga qaadaa magaalo walba inta soo meyd baa laga qaadaa marka loo fiirinay maxaynu wax uga difaaci weyn waxa weeye haday maanta iyaga geeridu kaga cabaadisay iyo waxa ilaahay u soo diray de inaga dadkuba waa dhiman inagu saasaynu u dhimanayna waana ogolayn laakiin amaraan maqlayay ka soo baxay gudigii hawsha loo xilsaaro la leeyahay masaajidada hal la xidho diiniyan anigu diintu waxay ka qabto de anigu garan maayo laakiin war hadaan xidhnayn kuwii fusuqa lagu sameeyay guriga lagu sameeyay awood u lahayn aad xidho oo kuwii qaadka iyo xanta iyo beenta iyo balaayada la galay furan yihiin intii masaajidka ku jirtana aad tiri ka soo yaac kuwana aanad xidhi karin marka ma dadkii intii ilaahay ba inoogu dambi naxariisanayeen aad ka tiri soo xidha masaajidka ma soo kuwan furan maaha marka ma kaniisada isugu kaalaya dadku waxa weeye anigu waxaan oran lahaa daani sida tan qabin hadaan dawladdu awood u lahayn inay xidho dhulka fusuqa iyo guryaha lagu sameeyo waxaan hadaan iyadu xakamayn karin de masaajidka quraya xakamayn baan anigu oran lahaa kuwaas oo furnaadeen kaana hal la soo xidho kaas waa kii lagaga eeran lahaa waxa xun mid labaad dadka maanta wadanka jooga xitaa bandow maalin uma taagayo sida kale haysu ilaaliyo dadku sida shimbiraha subaxii soo dareeran 3 meelood oo boqolkiiba 3 meelood sida shimbiraha waxaan leeyahay war dawladda hadaanay awood u lahayn meelihii marfashiyadii meelihii albaabadii kale hadaanay xiliba karaynin masaajidkii hal la xidho anigu ma qabo inay de waa meeshii laga eeran lahaa inta yar baaba ilaahay inoogu dambi dhaafiyo masaajidka ku jirta magaalada Burco waxa ka dhacday baa la yiri nin baa laga helay reer Burco waa soo yaaceen waxay yiraahdeen ninka laga helay baan soo eegay hadda waa kii laga carari lahaa dawladda oran kari weedo war ka noqda markaas la yiri ninkii waa laga waayay markaas waxaan isla soo sawiraynaa ninka laga waayay war bal dadkeena waa yahay hataanad wax xakamayn karayso dawladuna dee wixii nidaamkii wixii ay wax ka qaban karayso talaabadeeda ha qaado wixii nadaafad laga hortagayo wixii kale ay qaban karayso dad baan maqlayay miyiga ha loo baxo oo miyiga ma gurigaaga aad ka aragtay dadka boqolkiiba 3 meelood oo 2 meelood waqti bay ku sugan yihiin hadda adigu lacag miyiga ugu rarto hayso horta ma eegtay kuwa kan marka leedahay miyiga loo war sida kale dadka nidaamkiisa ha la qabto dawladdu wixii ay qaban karayso ha qabato dadku hays ilaaliyo nadaafadiisa ha ilaashado in hadaba la dadaalo oo nadaafada lagu dadaalo oo dadku kala fogfogaado oo sida loo hogaansamo wacyigelinta dee wasaaradaha ay caafimaadku bixinayo culimadu sida ay qabto in loo hogaansamo waa fiican tahay laakiin meelaha wanaagsan ee ay ilaahay ugu dhawaanayno ee xuskiisa ugu dhawaanayno hadaan la wada xakamayn karin meelaha kale iska furan yihiin ma wanaagsaneen meelaha sufray ilaahayna waa inoogu cadhoonaya mid labaad ma xanuun baynu ka baqnaayo ilaahay baynu ka biqi weynaa iyo inoogu faral yeelay in masaajidada lagu tukado diinta marka ma xanuun baynu ka baqnaa maya waxa weeye ka biqi maynee waxaynu inagu ilaahay baynu ka hoos geleynaa dadka islaamka oo meel kasta ay joogtaan mucjiso ilaahay iyo haday soo degaan ka hoos gale ilaahay isu dhiiba cibaadadiinu haday idin ka xuntahay sugta hagaajista dunidii waxa soo degay cala Allah soo degtay dunyadii maraysa islaamka waxa looga baahan yahay xagga ilaahay u cararaan gaalo iyadu ma oga awalba ma ogeen ilaahay iyo arrimihiisa toona waa taa qaylinaysa inagu aanu cararo xagga ilaahay sidaas aan ugu oran lahaa. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.